بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اصحاب تقالي قال كحرين يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج يا قفل بفيدو وانا قارو دمانتي كل جديد الكلمه عليك ان شاء الله الصوماليه وما ان كليك وحرين قف كست بفيدو وانا قارك دون دمانتي من جعل ولا ليك صوماليه وحن كشر وين اسم راي هذه حال اليوتيوب شانل هذه حال الفيسبوك بيج ترى انيكا ميلك استو ديك بارتو سوشيال ميديا ميلك استو ديك بارتو انستغرام ميلك استو ديك بارتو اس راي ان شاء الله ديلا ان كستو ان انستغرام كولي بدلين لكن هذا ان شاء الله ديلا ميلك اسم راي يا سو صحه انستغرام اسم راي سناب شات اسم راي وحكت يا سو صحه ان شاء الله ديلا ان شاء الله ديلا حتى وحنصور هذا شانل كلو اسم راي oo insha Allah dilaan maan lagu daagi doono waqtigeeda barnaamijyada iyo videos-ka iyo waxyaabaha aan ugu talagalay inaan wadlo aan soo dhigo insha Allah dilaano asxaabti qaliga ah waxaan mar labaad mar saddexaad mar afraad in ku soo weynaa Ismaraagi waxaan si qaas ah soo weynaa asxaabta nagu cusub ilaa marti waaye waa macna maxaa la waxii lagu horeeyay inoo imaadaan marka waxaan leeyahay soo dhawaada haa imaamina channel subscribe gareedan bell kan furtaan si aad u socoto videos-ka dambe aan soo dhigo insha Allah dilaano si salaam ah asxaab waxaan ka soo saaray Facebook page-ka soo la gareeyay sidoo kale follow gareeyay insha Allah dilaano si salaam ah oo waliba ahmada igu muhiimsan asxaab waxaan ka soo saaray videos-ka si share gareeyay la gareeyay comment iyo raadinta dadka waxa talaam u salaam xitaa su'aal diiqta insha Allah dilaano waxaan isku daydaan in ka jawaab saarin nabiin ilaah kariim asxaabti qaliga ah labadii maalin saddexdii maalin afartii maalin asbuucii soo dhaafay labada asbuuc ee soo dhaafay aan roo sida aniga la tahay videos sidii iska daba joog ahayd aan soo dhigi jiray ma soo dhigeen sababtuna waxay ahayd asxaabay waqtigeeyga schedule-keyga oo jamska ahaa sidaas tahay waxa iska soo daba dhacay su'aalo far badan oo asxaabiga soo tusnaayna videos ka soo sameeyo aan wax ka soo iraado aan wax uga faa'iideeyo dal hadal kan aan la hadlo laakiin asxaabay waqtiga mar walba aniga shaqada waqtiga waa iska ciriiri ana maxaa laba saac saddex saac amal inaad firaaqo u haysto ayaa laga yaabaa ayagina waxyaabo kale aad macna maxaa la hayaa tahay inaad sameeyso marka taxaab waxaan rabaa waxyaabo aan soo weydiinaysay ayaan waxaan rabaa inaan video kooban aan ka sameeyo insha Allah hadii laadmo inuu koomi doono ilaahay asxaabadan waxa jirta video iskeena iyo channel keena iyo muqaalada way ku cusub yihiin oo soo weydiinaya su'aalo channel kaadu waxa hadashaa macnaha maxaa lahayn wuxuu ku saabsan yahay waxyaabadan soo weydiinayaan arkay asxaab kamida asxaabta oo su'aalaha ka jawaabayaan waa arkay dhamaantiin wad mahadsantiin asxaabi caawimaad weyn ayay tahay markaan aan ka jawaabi lahaa waqti aan qasaari lahaa runtii asxaabta qaar ayaa ila socota oo su'aalaha ka jawaabaysa okay een hadii aanu galo wixii aanu talagalay caawa fiidiyogan insha Allah hadii laadmo tusaale kale su'aalaha isoo weydiinaya ka farabad waxa kamid su'aalo kale dad kortu waxay isugu jiraan laba qaybo ay isugu jiraan qayb waxa way dad selected ah oo nala soo bilaawday oo process ka soo galay oo macnaheedu waxa lahayd hadda ruuxla ugu jira ama macnaheedu waxa dadal ugu jira si ugu helayeen interview si ugu helayeen oo selected ah ama la doortay oo macnaheedu waxa winner isma dhigan waa winner waxa jira qofka marka fiisaha farta laga saaray leenaado mareekanka aad ayaad winner tahay laakiin inta kor waxa tahay selected qof process ka ku jira ayaa tahay marka winner wali ma tihid winner wali has ku tixgelin okay marka asxaabti qaliga dad noocaas ah oo selected ah iyo dad raba inay macnaheedu waxa lottery 2022 ay buuxsadaan oo su'aalo qabo ayaadna xaalad ku isugu jira كل فيديو بس كلا يعني واحد دونا في لوتري 2022 لكن هذا نخرج يعني إن شاء الله قطب كلا قطب حساسية يعني تعبت أنا إن شاء الله دي لأن أصحاب سلكت كأس وعلى بدن أي سوي دين لكن كو مهم سنتسالو كلا حكم إذا مركان بحمري إن وحي ودينا يعني محاكم إذا وحيابها كيان قف كلا رجيت كرايو أما في سهل وديدو أما بروسيس كلا أما لا يحيلو ليرادو هذا يكون قاضن إنه أو لو ديدو في سهل محاكم إذا قطب أي من أيجرا إن تسالو كلا قف كعاف ما ضيع لك هذا قف مرجع عاف ما ضيع قاضا يو سبيتال بودرا يكل يهين وين تصومر تاع عاف ما كم عنو معها إن الجعل كو قبل معها يكو داوينا يعني عذرا إني كأو هذا إيه ربا لكن حجر عذر روح أي من أو فافا wuxuu u dhufaa faafaa ee sigeer aan yani oo ku keen kara in fiisaha lagu diido ama macnaheedu waxa la hayay iyagu criteria waa hadii cudurada noocaas ah in lagu rajabti garay ku qaar koona lagu raad iska soo daaweeyay laakiin waqtiga ayaan ku saaxiibeen ba waayo waqtiga salaaka TB do kala dadka iska soo daaweeyay ayaa la raadaa si lagu qaad dadka salaalo kale family-ga kale lagu daaweeyo waxyaabaha noocaas ah laakiin adigu waqtiga noocaas ah maba haysatid ba waa TB iska daaweeyay marka TB do kale iyo waxyaabaha kale cudurro kale oo aanan hadda ogeyn aniguna aan ogeyn aniga caafimaad karo maray oo green card lottery ku guuleystay oo wadanka maray ku imid aanan ogeyn iyo iyo maxaa maxaa TB da soo kale ayaa jira oo ku keenin kara in process kaga istaajiyo lugu jiraa cudurka sayd qabta kuma oo kala tartay inaad wadanka Mareykanka laga gasho cudurka noocaas ah waa difandeeso ma waxa laga yaabaa inaad fikirayso HIV AIDS waxa laga yaabaa inaad fikirayso HIV waxyaabaha la isku reject karay ka mid ah amba oo wax ka imaan karta okay marka asxaabay waxa kamid cuduradaas tusaale kale waxa kaloo kamid ah tusaale kale qof wadamo kala duwan ayuu soo maray ayaa laga yaabaa waxa soo martaa laga yaabaa Ethiopia waxa soo martaa oo muddo cayiman aad ku nooleed hadaa tiraad waa ku noolayd wadamada qaar waxaad uga baahan tahay aan ku sheegayaa hadii baasaboorkaaga shaqada ku taalo waa inaad sheegtaa hadii kale way arkaa baasaboorkaaga waxa ku leeyahay wadanka aanayto nima aad sheegin oo DS2 sigisay kuma aad sheegin ayuu ku dhin doonaa marka baasaboorkaaga hadii ay ku taalo shaqad wadan gooni inaad tagtay waa inaad sheegtaa tiraad DS2 sigisay aad ku sheegtaa tiraad wadankaas waan tagay mid ka wadanka kaasna waxa aad leedahay tawraaq dambil aan oo booliska oo aad ka soo qorataa waraaq booliska qoran ayaa jira oo liirada waraaq dambil aan liirada ee anigu Uganda ayaan joogay in badan Uganda waxa ka soo helay oo macnaheedu waxa la waan ka soo sameeyay marka wadan walba oo aad joogtay
وانت كسو قرطه وباسب او شهاده او كيال باسبورك اما واخ كسو برتي او شهاده كودتي وحاسو وانت ولتها مركا هدي ودمداس ايتو ميد كميدا ودنبي كوغو سو شيغو او كيرادو عشان صالو كان دنبي نوعاس ايو غلاي ان دنبي داس ايتو ميد قاركون ولا غوبري كرا اي ورن ما قف دنبي وغيل كرا قلدات وغيل كرا محمر ولا شري كرا لكن دنبي غوني هيا جرو صالو كان كانيتو غورو هبل ايو كميدا دد هبل ايو كميدا وا لو خوتو ولو عدي ادي ميدان كلي وا هلس اوكي وا ولو ريجكت كرا مركو حال وو ريجكت كرا صالو كان وشي عاد دي اس 260 كو شيكت بحات لو كان صالو ما وحن هستا شهاده نوعاس يعني هستا وهدنا واحد دوكمنت كي اتكين ويسي مركي فرصه لو سيي او لوير وقتي اسكو كان واد كين ويسي هدنا فرصه اي سي ان بدنكا ان سفارته فرصه اي سي ان مركا هدي وشي عاد شيغتين لغا وايو اما عاد عافي ما دهان وهرتو اما معنى محل الدمبيه لغا هلو وحيابها كواد ياد كو هرغتو ايا كميد ان وحيابها معناها محل مينكا وحيابها كان ويسكجر كران وهدا انا ايغا قرسون لكن هدي انا ان شاء الله هدي لان ودادك راح حسستو فيديو اسكر انا صمينا يا ان صح حسستني ان شاء الله هدي لان وانا ودا غدون هدي لان ان مركا شاشه صحيحه محل بروجكت كريكر عمل لي غدي ناي كريكر عمل فيزا لي غدي كرا اوكي اصحابنا لو حد في سو ويدينيسا ان معناها محل هي رتشل حد واحد شا ما حد كا هذا شا ان وحيابا نوع سو ذا شانل كان سغا شانل كان ويجر دونا شانل كان ويجر دونا ان شاء الله هدي لان لكن شانل كان سغا وحنو كهدلا ان daqa wax barasho ee maxaa xallay wadanka suudaanka ku yaala oo aan xil karno warbixintiisa ama asxaabta hore soo wadaagaan way dhahan scholarship noocaas ah jira ee marka daqa wax barasho Japan oo kalanka hadalnay Norway ka hadalnay daqa wax barasho ay bixiso ee arimo wax barasho wadanka Belarus oo Europe ku yaala ayaan ka hadalnay waxa soo dhayaan ka hadalnay marka marka daqa wax barasho ka hadalna waxaan ka hadalnaa medical officials wadanka Canada badka ee maxaa xallay sida shakhsiga qof oo apply kareysa kala sida green card lottery oo kale ee officials wadanka Canada oo kale oo maxaa xallay barnaamij kale duwan leh kuwa Australia ka hadalna kuwa New Zealand ka hadalna kuwa Europe hadaan helno insha Allah dilaan Britain ka hadalnay official ayaa ka hadalnaa qof si shakhsiga u raadsan kara ee marka asxaabti qaliga waxna qasayaan ka hadalna ee siyaasiyada la socon insha Allah dilaan waxa soo haray ee دي في لوري 2022 اسحابا انا وغيره سؤال اسئله جرو حد هربنا ابلاي كريس كي هرنا ابلاي كريس محالي غير ما حاجه تلهد دايس اوكي ورده ثلاثه كوباد انا كسيله واخ واي باسبور ما يسطا باسبور دي انا يسن ما ابلاي كريس باسبور وين هذه يسطا سي ادو ابلاي كريس دي اس دي في لوري 2022 سي ادو ابلاي كريس باسبور يلو باند باسبور نمبر يلو باند وين الله سبحانه وواخ كوباد واخ كلا شروط كلا او كخيران ما جبت ما كلا غير شروط مود اي كخيران اي اه انا محالي لبا سنه او خبره شقه انا يسطا اما ان شهاده سرناتي صوت marka kula yahay shahaada dugsi sare ama laba sano khibrad shaqo ma aha ugu iyo ma aha ugu iyo waxa waa marka tiraado abdullah salaad iyo adiga marka tiraado macna waxa waa labadeenaba wax noqsay waa marka tiraado laakiin abdullah salaad ama aan tiraado anigu hadan waxa sameeyeen waa okay hadii aad u sameysan okay marka macna waxa waa labadooda mid waa inaan sataa yaan jeeda okay okay asxaab marka inta subhan ugu gudbi laa insha Allah hadii laadmo inta subhanahu wa ta'ala DS2 DS yaan dhigna difilori 2022 waa ka hadli doonaa detail xilliga la qabto waxa la qabtaa kala tusaale October dhamaadkeeda ilaa macnaheedu waxa la masuuraantida xilliga la qabanayo iyo waxa dhan iyo detailskiisa dibayaan waxa la doonaa insha Allah diilaan marka videoska ayaan dhaxmareena waxaan fiirinayaa insha Allah waa diilaadmo in asxaab qaar ay su'aalaha soo weydiinaysaa su'aalaha qaar yaan kormaan doona insha Allah diilaan okay qofay xulay saaxib barnaamijka ayaan safi aanayaan waxaan ku guuleystay barnaamijka Canada ayaan ku guuleystay in waxay iga rabaan waan fahmi waayay last chance ayay u yiraahdeen marka iga caawi in brotherkii waxaan ku qoray gmailka gmailka iga soo xiriir wali bas gooniya ayaan ku caawinaa insha Allah diilaan waayo fiisasho wadan Canada waxa waayay kuwa kale waan ka hadalnaa soomaa laakiin ان شاء الله ودي لاد من قف كتمي عز حالي هذا محمد الياس يعني لا محمد الياس متى لان اي صدر ان شاء الله دي لاد جيميل كغير سحرين كدنا ان شاء الله دي لاد ماشي انكم تونا وسكسس كي وري انك اكو في سياسه ودمك كان وحير وانكو قلت لك لكن وحي لي وحبي ودينا وحي نوافهم امريكا هلك تجي سحرين ان شاء الله ودي لاد اوكي مركا وما حسنتي انت بدل ده اخيات انت بدل ويدير كل سحرين هروس قد ما حسنتي وما حسنتي لما انت اصحابي ان ما كان واحد سؤال ما عشان كنا اوكي قف يا حبيبي ودي اي انا اللي واحد بحنتي يسوي دي قفكم حل محمد عيد روز يعني هذا انجلش يقول سو قري ثانك يو فير ماتش صاحب اي وانت تو اسك يو وير واز يور انترفيو ويتش كانتري اند وات كايند اوف باسبورت يو وير يوزينج بليز اوكي ان هاتو حي قش شفنا دينا كارلو ان ديتيل ان بروسيس كي اوردر فروم ذس from the start to the end ان كارلو ارادو ان علشان سنه مريسانا يا لسانا ان شاء الله دي لايمو ان shekelada di filori gani kirin ka lorri insha Allah dilay ma ayda maestran ayan video ka samayto insha Allah hadii aad leedmo laakiin in hadan si hore wiilka ugu jawaabo ani passportku wuxuu ahaa Soomaali ayuu ahaa anu passport Soomaali ayaan ku imaaday inkastoo sanbaankan iyo waxaan isin jiray xilliga 2016 kii ninkaani to laba bilood camal ayaan ku riyay waqtiga la doortay marka
marka wuxuu yidhi what was where was your interview ayuu weydiiyey interviewgay wuxuu ka dhacay Kenya ayaan ku maray aniga interview ayaan ku maray passportka aan haystana baa Soomaali ayuu ahaa aniguna Soomaali ayaan ahay intii uu weydiiyey laakiin insha Allah wadiilaan min detail ayaan wadi doonaa sheekadeeda dib loo riga video ayaan sameyn doonaa insha Allah wadiilaan marka su'aalo aan horay u jawaabay ayaa ku kala badanyeen marka aan fiiriyo bal video wixii ayaan video aan ayaan ku soo gabgabeynayna hadii su'aalo muhiim ah aan ka arko okay dad badan ayaa ka soo hadlay marka video ga waxaan maleynayaa inay badnaan doonaan ee su'aalihiisa insha Allah wadi ilaahay laakiin dhimala okay qofkan wuxuu soo dhahay aad iyo aad shaqadaad ma haysto okay walaal mudan barada masha Allah walaal ka yimid cilinaya okay where I can see the invoice ID number where you find okay form okay manaa xalay marka aad guuleysato waraaqda lagu siinayo dulmar waraaq la wad keenaysa insha Allah diilaadmo hadii aad heli kareyna marka la soo hadlo waxa la qofkan Seki Mubarak wuxuu leeyahay calaashan wuxuu ku sheegay invoice ID guys insha Allah diilaadmo waxa baari doona waan ku wadaagi doona insha Allah diilaad okay saaxib su'aal aan qabaa tusaale soo noqday dhif loori waxaan xaristay Ethiopia laakiin shahaadooyinku waa Soomaali passport Ethiopian ayaan ku xaristay iyo qofka laakiin shahaadooyinku waa Soomaali marka wax dhimay ugu keenaysa passportka duu Ethiopian yahay wax dhimay kuma keenaysa wadanka wax ka baraka ta Soomaa marka dhimay laha aniga ba passportkii Soomaali ayuu ahaa markan guuleysanay shahaadooyinkayga ama shahaadooyinka aan wadtay qaar ka mid ah waxay ahaayeen Uganda ayaa ahaayeen wadi fan Soomaa thank you so much Andre mi kara shaqada ma soo okay marka insha Allah diilaad masxaabiin sayan kusoo gabgabeyn doona caawa waxaan rabaa kaliya inaan su'aasha muhiimka aan bidaamiyo dadka qaar oo calaashan u bidaamiyo arto waxyaabaha ku feel gareen kara ama in lagu dhinaa gareeyo ku keenin kara sidoo kale rare DV lorry 2022 dadka rabeen inay apply gareystaan arinta aan u sii sheegay inaad passport waana haysataa hadii aad passport haysan aashaa ku waatkaanisa passport ku xaqsta haado hadoo rabo passport ku idaasma mar passport ku yahay passport ka tu rabaa haado Soomaaliland haado hadoo rabo macnaa waxaan laakiin Soomaali haado hadoo rabo ki macnaa waxaan laay marka eligibility ga ay gelisay aan ka hadlayna laakiin marka dambe interview iski iyo qofkii la baaray waxa ku xirnaan doontaa passport kaas inuu ku shaqeeyo waxa ku xirnaan doontaa yaan leeyahay bankan in la fiido in kale bankan waxaan jeedaa calaashan hadii doon Trump laga adkaado ama asagoo maskaxdu isbedeshay passport Soomaali uu ku xirnaan doona insha Allah wadiilaan waana sababta aan u yiri dadkii Soomaaliyeed ee sanadkan la soo select gareeyay dad badan waxay aaminsan yihiin Soomaalida la dooranba dad badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadaha waxa ku jira oo ka badan sanad aaminsan 30 ka badan oo la soo select gareeyay sanadkan ahaa jiro dadkii selected kale yiri oo sidaan macna waxaan lahayay kuwaasta case numberkoodii wuxuu diiday DS266 hadda buuxsanaa ayaa jira okay marka insha Allah diilaad ma waan idin duceynaynaa saxaabtaas waxaan idin leenahay Donald Trump caqabadiisa ilaahay aan ka dulqaado hadii asuu mar labaad uu guuleysto kulli xaalad waxay noqon doontaa asagoo maskaxdiisa bedelay dad badan waxaan arkay inay dhahay runtii asaga iyo Ilhan Umar oo hadal isku turturay dhahay ayada nagu dirtay waraayadu ma jirin ba markii oo macnaheedu waxa ninkan bankan la yimid ayadu ma jirin ba ayadoo jirin ayuu bankan iska soo oo macnaheedu waxa iska soo gooyay marka asxaabteeda qaaliga ah inta sayan caawa kusoo gabgabeenaya asxaabey waxaan hilmaamay oo macnaheedu waxa rabaa inaad sameysaan in waxa jira qof asxaab ka mid ah oo isoo weydiistay inaad sharaf sameeyo inkastoo aan channel keenu very big ahayn haddana waa inaan ahaana generous waa inaan ahaana dad wax quuri kara oo macnaha waxa wax sameyn kara inaan noqono marka saxaabay dhalinyaradu is caawisa ayaa wanaagsan anigu runtii channel kaanayto inkan gooni uga soo galay lacag iga soo gasho oo inkan soo galo macnaha waxa laa imid inii lacag soo gasho laakiin asxaabta joogta Soomaaliya oo Afrika joogta runtii dhalinyarada shaqo la'aan ayaa jirta Soomaa marka qofkii aad aragto wa channel sameysta oo wax wanaagsan ka hadlayo adigu aan dami kaas soo gaarin waxa fiican inaad subscribe gareedo video waxa aad u daawato ayaa wanaagsan waa waxaan u jeedaa in hadii aan dhalinyarada caawin hadda qofkan dad iska caawis walaalka adigu lacag ka marab mo qofkan lacag ka marab waxba ka marab marka waa inaad ugu caawisaa oo subscribe gareedaa oo video u daawataa oo share gareysaa ilaa waxba ka dhibeysa sida hadda aan kuulayo kan video iska share garee waxba ka dhibeysa walaalkan wax weyn ayuu tahay ugu walaalka wax weyn ayuu tahay adigana waxba ka dhibeysa marka linkiga channelka soo taayaan ku dhibaaya ee asxaabi waxaan ku daydaan oo weli in ka codsanayaa inaad subscribe gareedaan sidoo kale beelka flataan aad u sheegtaa inaad aniga dhigay ka socotaa weli waxaan u maleynayaa qof kasta oo weli video soo maray qof kasta oo channelkan ka mid ah oo raba inuu channel sameysto insha Allah diilaa isagana waa la barki doonaa insha Allah hadii Allah idin wabiin ilaa kadib noosa sheekh waxaad raadaa YouTube kan ku soo biiraayaan raba ku caawinayna inta ku caawin karno dad badan oo channel la jiro insha Allah jiro laakiin kasto aan islahayn wuxuu ka shaqaysiyaa ama video sayo soo dhigaa channel kisweeye waa ila maana fiirin laakiin channelka hadaan soo dhigi doono asxaabi waxaan ka codsanayaa inaad subscribe gareedaan beelka flataan hadduu video soo dhigan video ugu horeeya ee soo dhigaad ku dhacdaan walaal raage ayaan ka nimid ma fahantid waad mahadsantihin walaalyaal oo khayr badan ayaan rajaynayaa insha Allah diilaan videoska igu soo weydiiyey videogan hoose wixii su'aalaha qabtaan insha Allah diilaan waxaan ku daydo aanan ka jawaabo su'aalihiina ayadoo ay ku xiranta asxaabay duruufta jirta dhammaantiin waad mahadsantihin thank you very much sidaa macnaha waxaa la ila socotaan waan idinkaga hadalinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.